maxaa ku dhistay jiko ka soo booday markii dambe wuxuu dhahay kuwin qaawan la saara maana la saara dadka aanay doorteen asaan la saara afla dambe ga waxaa ku dhahayaa sheekada dukka ku hayaa dadka waxaa ku dhahay socdaal ka bilaal bilaal balaq balaq ma aragta socdaal ka cod ku rux badan wuxuu dhahay asla umbi dadku fahmayna ilaah baan ku dhaartay wax kale ma fahmayna taariikh aad ku dhigtay taariikh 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 la ma ilaawa aad ku dhigtay xalay toolo wallahi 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 ninka waxa taa youtuber youtubekaagaas ku eko waa instagramkan ka daawanay instagramku leef kaga jirayo isagoo wajigiisa u guduudinayo waxa salaatal maxaa ku dhacay de aniguna islaamkan kaala socdayo hawlo kale haysto aan yaa waxaan jiray namalaati markii dambe islaamkan may tigi maasrati xaflad soomaaliya may tigin suuradka waxay ku dhahayn adaa bixaysid because gabadhiyo showga ma aragtay barmood gareynaysa waxay dhahay kuwan qaawan dadka dhan aan rabaan ma baxoosin adigana waa baxoosa allah markaas waxaa la dhahay laa ku dhuftay alaabtii miiska saarnay dhan dadka way imaanayaan weliba waxay dhahayaan oo kaale inda adaka ninka ma isagoo oshro jooga buu rabaa gabadheena inaan bixinno ay dhahayaan mogtay gabdhahaaseeta xale ilaahaydin heliyo bicos xale hadii lay saar laa ma aragta waa iga rinlaa ninkaas intee ilaahaydin heliyo gabdhooy noolaada noolaada dug inaa korkiisa saarantiidin ma aragta ilaahay ha idin shafro sharafo sadxal ii sharafteen war ma jire cabsi cabsi waa ku dhahay xalay waxaan ku dhahay naagaha baawarkooga hadda arki lahayn cabsi cabsi aad dareemi lahayn cabsi cabsi naagaha awooddooda waxaan ku dhahay cabsi cas cabsi cabsi waxaad soo qabataa waxaad soo qabataa inanta ugu hooseysa soo qabo ay ku qoran tahay queen of tiktok ugu qoran tahay soo qabo chowker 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 of tiktok okay ck fanaan miya fanaan maahan eebay soo dhawow alla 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 labadiiba isheray kuwin qaawanay waa ku salaamwaakaaqaadnay camday saaxiibadna waa ku salaamay maxaad aysaan dumarnimo dumarnimo maanta dumarnimoay ku shadantahay dumarnimo naagnimo naag shabeelayaal dumarlaan karay soo dhawow soo dhawow andhowey saaxiibee nadumatalo way aarsatay nimaana aarsanay uurkii hooyadii ma gala baa layidhi xalay waad aarsatay wallahi bilahi tallahi wallahi waad aarsatay xalay ilaahay baa igu oga ma aarsan lahayn haddaysan dumarkaasi ii heli lahayn xali mogtay aarsiyaa sheegtay ma helle ninkaasito anu oshla jooga laiga saar lahay xaflada banaagahaas dumarkaas dartood ma aragtay dumarkaas ma aragtay baawarkooga aan xalay xafladiida ku joogay oo ku dhammaystay oo uga soo baxay xaqa qaban kartaa as dumarkaas aa caynaysad habeen maalin dartood xaflada lagaaga saaray oo kaa saareen xafladii adigana yaa ilaah alcaalam landeranimo ku dhahay girl power girl war ma jiro maalinta dhan wax kalema ka sheekeynayo dumarnimadaasaa ku haynaa dumarnimo waad aarsatay waad aarsatay wallahi bilahi talahi gedan cala waaba ninkaytu tiktok soo galay kufsi ka sheekeynaya isagoo yurub jooga walaalo inaa akhra laga xiraa inuu kumaanu ogeyn walaalo abaayse qashaanimadiisa edab xumadiisa ka warabal soo yurub jooga wuxuu ka sheekeynaa kufsi oo qalin casbaaba saaranba kusiga yurub in laga sheekeeyaad sigteen lasoo hadal qaada ninka maxaa ka dhacay ninku ma xanuunsanaya walaa waxna ma qoro waxna ma aqrinaya midaa kuu sheega hadda hadday wax igu dhacaan ma aragtay oo dar ilaahay wax iigu dhacaan ma aragtay oo booliisku videoyaashaas helaan do you think in la raadinayo qofkii wax igu sameeya asaga laga soo bilaaba isaga laga soo bilaabayaa absolutely isaga laga soo bilaabaya isaga laga soo bilaabaya isaga laga soo bilaabaya isaga filmada ninkaaito naagahasuda ugu dhiiray ma waxaan ku weydiinaa ninka kufsiga muxuu ku xasuustay walaalay macaane misigaa la kufsidaa waa yahayo la wasaa naagaa mar baan ugu dhacaye balaa ilaahay kligismaaheen waa asigu ahay daahir cali isagoo ku jiray waxaa ku jiray ii sheeg maxaa la dhahdaa liicaato waxaa ku jiray kuwa kaloona ka seenin waxaa ku jiray batu maxaa la dhahdaa ayuta carlo way badnaayeen waxa uu kufsiga ka sheekeynaysa mugin
ayuub waxa ku weydiinaya ayuub kaaran muxuu ka sheekeynaya walaal madaxaba ka weyn bisoo tooyay waxa ku dhacay marataajista ku dhacay baa la yidhiinaka ayuuta kaarlo ana ku sheegaya ayuuta kaarlo iyo biyaal balaq balaq waxay hayeen walaal umar ay gadan magaca xamiya ayuuta kaarlo ku tooyay magaca ayuuta kaarlo la dhay ayuuta kaarlo miyu neem allah magac macaan weeye ayuuta ayuuta kaarlo iyo biyaal balaq balaq kufsigayga waxayba ka dhigteen ba game dhan waxay ciyaareen kow waxay ciyaareen laba saddex mar ciyaareen saddexda video buu ahaayaa iyagoo dhammaystiran ahaayaa iyagoo dhammaystiran mid kasta ahaayaa because screen recording-ka meel kastuu yaala mugte daahirku se intuu jambalka u tuuru ka tegay mogta hal habeen uu su-aasha weydiiyey asaa su-aasha weydiiyey uu ka tegay ba inta kale ma aragtaa gamey ka dhigteenba waxaa ku dhahay kufsigayga waxaa laga sheekeynayay saacado inay ku xasuusan yihiin oonay ku ilaawina maskaxoodaanad ka bixin dee marka waa qasab in lagaa sheega qof marka maskaxdaada uu ku jiro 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 inaad soo hadal qaadad ka shakisa weeyaan walaalo raggan riyadaad habeenkii ku laysaa garar maaya anugu iyo dee ayuuta kaarlo maan dhooto waxaan daawadaynaya warbaan ku haya maan dhooto waxaan daawanaya ayuuta kaarlo iyadoo laga sheekeynaya qisadiisa laga sheekeynayo halkuu ku dhashay inuu mara jajis wax la dhahaa ku dhacay baa la yidhi caruurta ku dhaca iyo jooniska cagaarka dadka ka dhaca oo madaxawaxa weeyaan nin caruurta shubanku ku dhaca maaratay markay yareer yihiin marka biyaha ceelasha de aan daweysnayn marka la cabo maaratay anaa linkiga kuusoo diraaya linkiga kuusoo diraaya linkiga kuusoo diraya daawaadu qisadaas waxaa la yidhi wuxuu ahaa caruurta markay madaxu ka weynaadeen gacmaha erere mujuqaale baa la ahaa waxaa la keenay baa la yidhi meel meel ku taala muqdisho ku taala xaafad koona anaanaa kuusoo diraya dilaanu soomaali ma kala garanaaye ilaahay baa ku dhaartay martaajiskaasaa ku dhacay baa la yidhi laftirkiis u fadhiya tiktok mataqaana xabad ubax u suganaya because netherland wuxuu ku qoran yahay inuu jiranya ma shaqeeya mogtahay lagu xantee lagu xasuustee ka horeysa dadkan sagaashan kama qalbaday kugu hayaan way ku xasuusanayaan qaawan qaawantaasay hayaan ma nimankaaneeto waxay igala culloobin mataqaanaa anu waxaa waaye gabdhaha markasta ma la hadlaaya nimankaaneeto maadaama aan gabdhaha an markasta la hadlaya nimankaan cuqdadaasood u wada gashay mogtahay nin kastaay wuxuu ku jiraa difaac difaac oo ah kuhin qaawan iska ilaali ba ani gabdhaha ruta u sheegooya because annaga gabdha soomaaliyeed haddaan nahay nima aragtaa annaga inaa is ilaalino waay because qofna ilaalinuusa malaha mogtay markaa yareen mana la ilaalin adiga su-aal baan ku weydiinaya walaalay su-aashan ku weydiinaya waxay tahay mid maratajis ku dhacay iyo mid maxaa la yidhaha maama sacuudi iyo balaayo u maxaadee kugu soo ururiya dadka rogmawaxaasita waa waxa oo iska dhigaya ma aragta inay hadli karaan inay doodi karaan inay wax sheegi karaan inay iga soo horjeedsan karaan because nimankaaneeto waxay ka maxaa wadamaday joogaan luuqadoodaanay aqoonin wadamaday joogaan luuqadoodaanay aqoonine maalintuu garsa geemanku naa maalmihii geemanka la ciyaaray ma garanaysaa ayaa wuxuu soo qabsaday kan nin batuula family wuxuu soo qabsaday nin austriana wallaahi bilaahi laba eray filimkaas uu duuban yahay wajigi laga arsan kar waaye laba eray uu isku hagaajin kari waaye been baad moodaysaay wadankay joogaan luuqadoodaanaan aqooninba maxay waxa kaa sheegaan markaa waa ihi adiga maama sacuudi iyo nimankaaneeto waxay igu haystaan xamdey ma ka siisa waxaa waaye nimankaaneeto waxay ka gam ilaayiin maadaama ay gabdhaha aniga aan waxu sheegayo so nimankaaneeto waxay diidaya ma aragtaa hadalkaygaaba dhiboysu u dhan yahayba so nin kastaa wuxuu rabaa inuu istaago uu madaxa igu soo taago as like aniga ilama hadli kartid ma fahamtay ama siday aniga wax ii dhihi kartaa camal waa iska taqaanaa haddaa nin nin hadaa adiga naagta ayaga nimanihiis waxay isku haystaa inuu kaa sareeya mugta uu kaa sharbadan yahay uu waxaan ku dhaha adduunka dhan waxa qaban karo adiga waxna ahayn ayuuta kaarlo arooskiisi la soo dhigay ma aragtay arooskiisi waxaa dhaha ayuuta kaarlo lifekiisi wuxuu ku jiray maxaa ladhaha ii sheeg youtube dadka markaasay raadiyeen markii cid ogeyd ma lahan walahi bilaa anaa life ku sheegay naag yaroo dhabar toban salaana le toban salaana isagoo la jaasayo madax yaro ibriiqalo qodho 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 wallaahi laba saacadood baan qosan yidhi manaaheedhe makan baa tiktok dadka khatar khatar iskaga dhiga naagta waxaan kuri toobka loo xidhi wuu xidhmi waayo
dhabarkiiba salaan salaan noqday, waxa kursaa toobka lagu jiro. Chowkara iga hala waa daro dacalle. Ala ku salaamay. Arooskiisa maarta qofa isoo dire. Allah Allah gabdhaha oo gabdhaha ma aragtay ay fologare waa blaay moogtay luuqa mid ay ugu soo dirtay Snapchatka. Waxay idhaahdeen ninka oo ku caynaya waa kan idhaahday moogtay ayantii oo ay caynayeen waay. Marka ma fiirin Snapchatka badanka ma isticmaalin maal dhexdaad aroo fiirin linkiga ku dhuftee. Mise waaba ayuu takaarla arooskiisi markiiba life imaaday markaas sheega waxaan dhahay ayuu takaarlo lifekiisi wuxuu ku jiraa arooskiisi wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Waati la keenay toobkii raar ee daldalaal kala ha daldalaal ba toobkeer ku dhegdegenayo markaas wax ku sheegayna moqtay bikas gabadha masaakiinta waa gabar Soomaali wax ma nagu sameeyay laakiin waxaan ka hadlayna ma taqaanaa eeg waxaan ka hadlaynaa isaga markuu life ka soo galo hablaha Soomaaliyeed uu yasaa markuu geemka la ciyaaray runta fiican wuxuu dhahanay naaga alay ana sana akhtara wuxuu iska dhigan nin muqoslo min naxariisa waraadigaagii waa silicsan oo bay hoobsan oo xabad yar oo miskiina siray oo waxaan ku uri een idii walaal bari baan dhimanayaa intaana dhiman ii gargaari hablaha Soomaali xukun kulmayaano ayu takaan looyay yallaa xaniyo wallahi bilay inanta waxaan sidii wax kale gabadha waxa maynu ku sameyn moqtay laakiin asiga ayuu takaar waa ma gabadha laba caayay gabadha ha gabadhu khiyaamay walaalo ayuu takaar le been buu sheegay ee batuulkay xalay anoo batuulkay haye gabdhaha ii imaadeen moqti Soomaaliyeed waxay dhahay walaalay ninkaanayto amaanta dhanaag ugu waciisi naaga waxay dhahay anaga dumara anaga maxaa naaga samayfin ninkaan naaga ku caynina ninkaanayto anaga naaga waxaa samaynayno ninkaan ma samayn karo okay dhahday midaa sababta waxay dhahday ninkaan batuulkay batuul ma gabareed waay ka dhaaf bilaal balaqbalaq waay adduunka waa qosla markaa dhahay kursiga hoostiisa galay isagoo reaction bixinayo oran jiray eeg xabadna way noo dhiibay xabadna way noo dhigtay xabad bay soo horeysay sida kuwii aan sidaa ucaysa waa kuwii xalay waxaan ku dhulka saa ku jijiiday balaqbalaq kuwii naag weligiisu necbay laakiin nacaybka xalay naag u qaado weligiis ma iloobay because xalay naag waa naagtu necbay naagaha oo because ana gabdhaha sidii kicilan waa lasaar lahay uanset waa lasaar lahay mugtay waa dagaalami lahay laakiin dagaalkaasi to meesha inuu qariib lahay waxaa matirlayn mugtay laakiin dadka aan meesha ku joogay gabdhihii oo xalay meesha joogayahay dartooda meesha ku joogay gabdhahaasi taadiisan joogle banaanka lasaar lahay asigana gabdhahaas dartiis maaragta a banaanka loo dhigay anigana aniga xali sas u libsan ciyaaray xali dad dumar baa tahay maxaa kugu dhacay adaa dadkan madaxad naa qalbadaad ka gubaysataa baan kuri habeenkay kugu riyoodaan kuwiin qaawen because lagu xantaa lagu xakustaa ka horeysa maray qaawen maray caasa naa waxaan ku raggan inagu wada hadrayaan adan dumarne dumaro inaad gacanaa isqabsado raggan inaad arinta inaga jareen toban laabkeed ka jara meesha ku aragtaan markay naag eegaan ma kuwa taagnaaya markii hore way fiirsa naya warow ku hayaa ta kale waxaan ku sheegay rag waxay qalanta qanaan kooga khaniiska ah ayaabaa isbood garaynaya naya ka sheekaa markaasay rabaan inay dumarka kale wax ka sheegaan ma jirto dumarkooda khaniiska ah ee hadda social media soo gala waxaan kursasay u taageeraan annaga inaan tayadan waxaan kursasay wiilasha oo ma aragta qaniisiinta soomaalida ma aragtay qofka bini aadanka horta moogtahay aniga idinkadi kama hadlay aniga hadda ahaan ma aragtay wax fiican ma sameeya hadda horta kuu sheego hadday dhaqan noqoto iyo hadday diiniya noqoto sax so wiilka qaniiskaana sidoo kale waay waa sidoo kale laakiin se waxaan ku sheegayaa dumarka ay sugsugsugsug istaahila waxaan kuu sheegayaa waxaan di qofka kula hadlayaa ragga khaniisinta kuma dheganin qofka isaga xor wuxuu doonu samayn karaa laakiin tobinku waxa weeyaan ha soo gudbina xadkiina ha soo dhaafina dhe hadday leeyihiine waa ogahay abaay laakiin tusaale le ku siinaa ma fahantay
marka waxa waay mataqaana qofka bini aadanka haduusan ma aragtaa naftaada naftiisa u xumaada xamda maanta ma aragtaa naftaada waad u xumaan kartaa, waxaad noqon kartaa qofka adduunka ugu xun, laakiin as long as ma aragtaa aniga iyo gabar saxiibta aad noo fiicantoon walaala nahna ma aragtaa maxaa naga gala anaga waxaad samaynaysid waxa maho. So soomaalidu ta ay fahmi laaday ama aniga ha noqoto kama oda inaad kaniisa taageeraynaysid maay, ama dad kale ha noqoto ama qof ha noqoto ama adiga ha noqoto ama wiilasha soomaalida qaniisiinta ha noqoto, soomaalidu ta aysan fahansanayn taas waay. As long as maaragta qofku uusan adiga ku xumaynayn uu naftiisa u xun yahay waxba kaama.